qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada ku dhaqan deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay arrimaha muranka dhaliyay ee ku aadan khilaafka baarlamaanka Soomaaliland, iyagoo ku tilmaamay in arrintaasi tahay wax laga xishoodo loona baahan yahay in xal kalma dambeysa laga gaaro. Axmed Nadiif ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydho, 30 kilomitir galbeedka ka aadan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Soola, ayaa ka hadlaya khilaafka ka dhex taagan maamulka Soomaaliland baarlamaankiisa, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay wax aad looga xishoodo. Wax odayaasha iyo waxgaradkan ayaa si weyn u taageeray ku-xigeenada golaha wakiilada, waxaana ay tilmaameen in ay ku saxan yihiin isla markaana ay ku fadhiyaan kuraasi ay xaq u leeyihiin. Magaalada Kalabaydho uu kasoo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay si aadaha ugu nuuxnuuxsadeen in ay doonayaan in ay saami qaybsi buuxa ay ka hirgalaan maamulkaasi, waxaana ay si wada jir uga muujiyeen in mas-uuliyiinta ku-xigeenada ahi ay leeyihiin mansabkooda iyo xushmadooda baarlamaanka dhexdiisa. Raxmaan Raxiim, halkan waa degmada Kalabaydho oo gobolka Soomaa. Waxaan kaga hadlaynaa arrin xagga baarlamaanka ka taagan oo ninka ayraa ku salaysan. Waxaan leenahay iro horta marka hore laba boos ku haysataa adoo baarlamaankiiya iyo adoo ah guddoomiyaha waddan. Waxaan leenahay horta marka hore labadaa boos haysatid iskuma heshidda. Waxaan leenahay ninkan baarlamaanka ku-xigeenkaaga aad ku taagan tahay ee aad kursigiisa hoos dhigtay horta meeshiisi inaan loo daayo oo aan laga taaban. ninkaasuna beelaha bariga ayuu ka soo jeedaa. Soomaaliland waa kala beelbeel, beel awoodana waa ka soo jeedaa. Waxa weeye ninkaasi ma aha nin la taagan dalkiisa iyo dadkiisa, saddex gobol buu ka soo jeedaa. Baashe Maxamed Faarax baan waxaan ku taageeranaa inaan la taaban meeshiisa loogu tegin. Waxaan dhaqiiqo u arkaa anigu maanta laba qurqaati ma jiro, saddex qurqaati oo kugo laba hore isagoo isku haystay inuu mi saddexaad Baashe ku inqilaabo. waxaan markaa baaq u diranaa madaxweyne Sinaayo inuusan loo arag iyo maamulka gudaha bulshadeeda dhammaanba inaan loo arag Baashe nin kali tahay. waxaan u sheegaynaa markaa leenahay si uu badbaado golaha baarlamaanka in macnaha lana ilaaliyo dastuurka ah baarlamaanka, lana ilaaliyo dastuurka qaranka oo dadka oo degmada soo dooratay, in maanta la taabtaabto guddoomiyaha baarlamaanka annaga iskale awalba waxay ahayd xubinta laga boobay. dhinaca kalena howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa munaasabada lagu qabtay waxaa had lagu furay oo lagu daahfuray dhismayaal ay hay-adda USAID ka fulisay magaalada Laascaanood, taasi oo ay wadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kaashanaya golaha deegaanka. munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, dadweyne iyo weliba dadka iyagu ka ganacsadaa suuqyada khudaarta iyo hilibdaha, ayaa halkaasi waxaa lagaga warbixiyey mashruucan iyo heerka uu soo maray. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan. loo sameeyey dowlad hoose ay ka mid yihiin xafiisyada maamulka iyo adeegyada kale oo xagga sarabada ah. Waxaan aad iyo aad u mahadsan ku soo jeedinaa hay-adda USAID ee fulisay mashruucan saaka aynu hurano furitaankiisa iyo ninka hay-adda ay oo fududaysay sidii loo fududaan sidii loo rodisaa fududaysay abbay aad u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynaa waxqabadka ay kuwa kasoo aynu qabsay in kusan tan insha allahu taala qorshaha hor garoon haya kowilaan maaragtay howshan ay soo marnay iyo sida u soo martay mashruuca waxaa bixiyey USAID runtii wuxuu soo maray dadaal aad u dheer oo badan
wuxuu ku bilowday shirki jabuuti u qabtay 2019. waxaa hawshan joogeediyey ururigeedi lahaa maayilka hore axmed xasaahi baa lahaa. runtii waxyaaba uu ka hadlay iyadoo qabtaasacaana way hirgaleen dhammaan maayaradii kala soo marayna way maaragtay fuliyada way sii wadeen. waxaa kaloo aada u sii badan xildhibaanada sanadkan maaragtay labadaas haleenka jooga oo una sii guhelay iyagu hawshii gargaala qorsheeyey inay fulinteedii isticmaalka dibadeedkeeda ay helaan. halkan ay maanta joogno ingiriis baa dhistay ulidankaa lagu wareejiyey markuu qabtay gobladii soo dhac soo maray mayna ahaa hay-adihii joogi jiray. maanta dayb baa ku wareysan xafiisyaa ku kornay 200 ingiriisku dhisay maanta meesha aynu ka maray maaragaa iyo gogeel ku jiro ruxdiisa